hawlgalladii beryahan ka socday shabeellada dhexe taas oo deegaano badan lagu soo xoreeyey, laakiin qaybta hadda maanta uu dagaalku shalay iyo maanta uu ka socday waxaa waaye waaraxley, califool dheere, qurac madoobe, intaas ayuu hadduu dagaalku uu ka socdaa. Dhulkaas oo ah dhul kayn ah oo ama hawd ah oo beryahan dagaalku uu ka socday, waxaa lagu dilay 17 dagaalyahanaa lagu dilay. Haddana dagaalku waa socdaa, waxaana ka go-an ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in uu ka xoreeyo gobollada Soomaaliya nabadiidka shabaab. Wuu jiraa hub lagala wareegay dagaaladii howlgalladii hore. Dagaalkan shalay ka dhacay meel jiqay ahayd maaragtay, oo maaragtay lagu garaacay maaragtay hubiyaal lagu garaacay iyadoo loogana digay dadka deegaanka degan meeshaas in ay isaga fogaadaan baacsiga la baacsanayo al-shabaab iyo nimanka nabadiidka ah. Wixii huba iyo wixii khasaaraha oo soo gaaray oo kalena gadaal baa laga soo sheegayaa. Laakiin waxaan hadda inii caddaynayaa in dagaalku uu ka socdo meesha la yidhaah waaraxley, qurac madoobe, califool dheere, nawaaxigaasoo ka socdaa. Waana laga ciribtirayaa aagga shabeellada dhexe oo dhan ciidamada dagaalka ka wada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka biliiska hir shabeelle ayaa dagaalkaas qayb u ka ah. Waxaana laga soo gaarsiiyey jab markii ciidamadu ay galeen hawshii oo dhulkii jaqda ahaa ama mataqaanaa hawdka ahaa. Waxaa lagu arkay meydadka nabadiidka oo 5 iyo 7 iyo 7 yaala, iyo dad badan oo dhaawaca oo ay meesha ku jiiteen oo raadkoodii uu ku yaallo cawska korkiisa dhiiggoodii oo falaqtamaya. Sidaas awgeed amarka iyo go-aanada ay qaadatay wasaaradda gaashaandhigga qaasaan taliyaha xoogga dalka Soomaaliya jeneraal Odawaa Yuusuf Raage ayaa ka go-an ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay ka xoreeyaan